guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa soo saaray qabashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug. Kuraasta la soo saaray ayaa gaaraysa ilaa iyo 7 kursi, iyadoona gebi ahaanba guddiyada kale ee heer federaal iyo xallinta khilaafaadka xafiiska ra-iisul wasaaraha lala socodsiiyey in 7 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo gelaysa galmudug la qaban doono. Kuraasta ayaa kala ah 1-0-7-2-0-3-0-0-9-6-7-7-6-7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 -
bulshooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug iyadoona xubnahan qaybihiisa kala duwan ay sheegeen in doorashooyinka iyo jadwalka waqtiga ay dhacayaan gebi ahaantood ay noqon doonaan maalmaha soo aadan 21-ka oo maanta ku beegan waa jadwalka qabashada 7 kursi 22-ka oo maalinta berita ah ku beegan diiwaangelinta guddiga xulista 23-ka bisha waa shaacinta dhammaystirka diiwaangelinta iyo tababaridda guddiga xulista 24-ka bishan waa diiwaangelinta iyo tababarista ergada 25-ka bishanna qabashada araajida diiwaangelinta lacag shubista iyo shahaadisiinta musharixiinta dhammaystirka tababarista ergada 26-ka bishanna waa qabashada doorashada ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya